deeq weydii la rabaa iga celi cidku taaban kartaa ma jirin maxaad sidaad soomaysayeen haaji aamin gabadhan aniga isku kaysoo taagtay haddii isku kaysoo taagtay miyaanay xaaskaygii labaad hayn deeq kolkaas aniguna waan ka jawaabay been heshiigi runna heshiigin waxaad sheegtana haway ereygaas sambalayguma talagalin sababtoo ah aniguba xaaskaygii baan hay xaaskaygu haddii masaakiinta dhibaateynay soqof wanaagsan ma aha ay isku dayin maxamed deeq inaad walaashay wax ka sheegto adiga iyo walaashaab israaca wiilkay kuwanku barayaaye hadalkaaga ka fiirso sodohday gabadhaadu ficilaa wanaagsanayn bay ku dhaqaaqday wax tagay tigsimaad ma leh maxaa xala naf kastaaba waxay muntasab tahay alla baayay maantana hooyo hortaadan garoob ku noqonayaa wiilkay kuwanku barayaaye saasa sameen wiilkayga aniga ma ahay waa ka ku garab taagan iska daa hooyo calaacalka sida raggu go'aanu qaatay albaabku waa ka haji go'aan wanaagsan baad qaadatay hore u soo socda marwooyinkaygii ka waran masaaxib haddaynu moobilka ninta yidhibana maxamed deeq yar ku guursano laakiin maxamed deeq gabadh kale ayuu qaba waxba midaaha ka warwarina guriga waynu ku eryaynaa uu kaa haaji maxaad la murugaysan tahay taasi shaqadooda ma ahay ku soo dhowa gurigaaga walaashay waxaan waa adduunya waxba isku adkeen mar haddaad furayn la kulantay walaal maxamed deeq aad ayuu ii khiyaam manaanan ogeyn inuu gabadh kale qabo waa sababta furinka ugu degdegay sababtoo ah gabdho kale ayuu haystaa waxaan si gooni u laadlaya marwooyinka maxamed deeq iyo anigaba gurigani waa gurigiinii waa sidaa aad idiin sheegtay saaxib maxaa maxamed deeq ku dhacay uu sidan oo dhan uga murugaysan yahay wuu kuu ka murugaysay qorshahana waa inaan bedelanaa markaa gabadhaydii caadi iska dhig haye hooyo laakiin aniguna qorshahayga ayaan wataa qorshahaagu waa waari doonaa sababtoo ah anigaa garab ku siinaya ku soo dhawaada ciyaarta wejigeeda cusub riyo xaaji kaale cunada cun sidoo kalena nafta qabooji kadibna nasiimo qaado reer isdabayaac balwarama waad wanaagsan tihiin riyo qorshahaaga ku soco tilmaamtana waa kuu soo diray haye marwa aad baad u mahadsantihiin xaajiya laakiin sharaabku waa naga yara bilaa baraf dhaqsada barafka la soo carara haye marwo iga raali noqo xaaji walaalo adigii kaa dhacday iyo walaal mahadsan adigaa mudan taan wuxuu jiray maxay la soo raagtay way iska yara sugaynaa dhib ma laha naf kastaaba waxay mutaysatay ha hesho xaaskaygu waxbaa ku dhacay sidii markii la imika uma iman xaajiyada hadday wax soo gaadhaan qorshaha waxa ka dambaysay uu kaa halo walaal soo hadal waa naftuubanayada soona badbaadso war maxaa xaaskayga kuu geeyey hadal hadal ma dheera lacag madax furashaa ayaa lagaaga baahan yahay war naagta maadigaas kale lacagtu waa imisa boqol kunoo doolar baa lagaaga fadhiyaa war walaal anigii bay ifntdin igu guursaday taa haddii lagu guursado xaalad degdega ka jawaabi kari maysa xaaji noloshan wada dhibtahay maxay ahayd allah waxamar dhibaatada ka dulqaad anagana naga dulqaad war anigu lacag uma baahnay gabdhahaasa rabaa inaan la dagaalamo iga raali noqo maruwo jikheyrkay tegii mikana iskana soo walaashay karaajaa baa socda gabadhaydii hadda maxamed deeq dib ugu casan labada gabdhooda kale gacanta ugu soo dhigno halow xaaskaad raadinaysaa geedka hoostiisii joogtaa ee ka soo doono xaaskaygiibaa meel laygu sheegay dikuna gurigaha ka soo bixina riyo qorshahaaga ku gacan dhaqso yah meeshan cid joogta male qorshe kale jira alla saaxiib saaxiib maantana maxalkaasaad ku dhimatay waad ka baxsatay arrinta loo dulqaadan karay maayo aniguna waan ku xigi doonaa xaaji hadday sidan wax u socdaan ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sidee bay qorshayaasha nagu suurtagalayaan cadowga qofkaas waa qof aqoon buuxdoo la gurigaiyo inagaba waa uu ka waan arkaa inuu qof walba shaqadiisa ka soo baxay walaashay hal gabadh unbaa ku hadhay iyadana maxaan ka yeelnaa gabadhaasina waa naagta furinka kugu sababtay gabadhaydii iyada wax kale ku samayn mayno riyo si dhaqsa laygu soo afduub gabadhaas isla caawa ku raaxayso bilaadanka intuu riyo garabkaaga joogo xaaji laakiin hadda cidima soo geli karto ka soo gala maanta way saloolaya xaaji cashada madbaka naga taalaa amad walatay waan gaajoonayaa tuugiibaa mudbaka jooga caawo keliya bilacashaas kaga seexano intaanaan suuliga sii gala rondoo soo qaad cidima joogta xaaji dheerigu haygu qarxaaniganadee mar dhexaluma helin.
سينا سوليغا محيكا غرقتي ويا قفك السيدان وحلي فرور يا waxaad meesha ka sameeyneysaan waxaad u baleen adigu nafdhan oo cadawgeega maanta gurigeega martay ku ah soo layaab maaha layaabka waxa la yaabtay dad baa jira aan la yaabin hadalkaaga deganaanshiisa ay ku filan aniganay ma baahni adigu waxa tahay nashalay laakiin nimcada ka weyn baan haystaa indhaygu wali si fiican kumay baran de kullay adigu dhaqaraami baad hayday yaan maanta la oran ku yaro casbeel isku tigay qasrigeega waxay idin keenay baba khalada markii hore baan anagu sharciiga wan ka weyneen warka cadayso maxaad meesha ka soo doontay ar walaalo adiguna maxaad hay wali kulamo hadal isagu yaaniga kula hadlaya haajiga waynan guriga kala wareegnaa oo kuwanina dishan bay hayade noocaasad guriga ku haysatay igaral naqooka waxaana filayn baa dhacay maantana garab weyn ayaa la siisay duu erey khaldan baa adduunku baa waaqisay mudan qiyaamihii imikana isku soo noqono walaashay kulkaad maxamed ay caawisaad u kulaadaan isku soo noqono maxaad rabaa nagnol baan ahay kana yeeli maayo sidaas aan ka rabaa oo ka waa ku bariyay la hadal khiyaano la walba ciqaab ha muneysto walaal maxaa ka sid maxamed deeq weydiinsa afkaaga iga xiraado ninkan waa khiyaano leh waxba oran maayo oo ka kulay waa walaalkaa si fiican ii dhageysta jees mar dambe maxamed deeq far ma saar kartid gabadhayda adiga soo ki ku furay maxamed deeq mar labaad sadexday wad noqon kartaa hooyaday sadex ku noqon mayso walaashayna iskuma soo noqonaysan oo ka walaalkaa waa in wanaagsan sababtoo wanaagaagu ka talnaya walaalkii maxaa si la qufulay saad go'aanada iskaga qaadanaysa wiilkaygaadu arimahan iskaga dhexbax hooyo waxu sheeg markaygu ka xumiyahay nigo walaalkaaga hormarkaaga ka xumiya haawad ka xuntahay maxaad igu diisa maxamed daaq wiilkaygii naga mari meeshan iyadana lagu ciyaare imika laga bilaabo walaashay ma tihid adiga walaalkay ah oo xaasida hal ereyo afkaaga ka soo baxood nafsadaada ku weydeen sugaya way ogyihiin inaan ogahay inayna ogyihiin anaguna waan ognahay inayna ogyihiin inaan ogahay waan iska wada ognahay warka cad qaado wiilkaygii balaayadaana akhrisariyo inaga mari waad ka baxsatay xaaji aniga maahi adiga wiisn hoos yidhi isla maanta waa inaan ka takhallusnaa maxamed deeq aaliqaya mudanay guda soomaali waa ayatu carabi bayti kalima walaa tusamsam iyo wajama tisugu aniga sugeeyay ka degdegin deeqoon ku bariyaa kac maxaa kugu dhacay walaashay seex u jiraan kan jeefana maxaa ku dhacay walaalkaali caawaldiin maxamed daa sidan si maaha sidee loo dilay markaa walaal arintan maad ku lug leedahay walaashay mad waalantay anigu sooniga banaanka ku maqnaa talaabiyaa iga dilay xaajigeyga arinkan ma sahlan walaalkii waan ku bariyaa garabkaaga nu baahanahay soodiga uu ka hadda ka hor lahaa walaalkii mid tihi walaal maskaxdaydu ma joogto waxaan sameeyana ma garanayo sidaa uu sii fadhiyaan ambalaaska wace si degdega goobta ku soo gaadha maxamed qadam saasi xaaladaada ku dambeynaysaa u jeedaa maxamed qadaxdeen inuu mar walba taagay cadow aan la garanayn haddaba walaashay orod banaanka u yaraba caafimaadkiisa lala tacaalay rajo madha maatariyana lagama dhergaruntu maalin bay iman yah oo weli waad nooshahay hulkaad rabbiga daacad u tahay wax walba waa iisi aniguba rabbigay daacad baan u ahay waajibkaygana waan gutaa wili waxba samaynaysa caafimaadkaagan ka talinayaa aad baan ugu xumahay walaashay.